السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعن ورق سلدا وضيال الملول بعد جوك تامبا قد بضاد ورركناكو مغلي دونتان وحاكم إذا جمع دا أولا يا ورق ناركو قادة فريسما يولم ملترق دلك إثوبيا كل آيام برتما قبل كورميا dagaal qaran oo halkaas ka dhacay ayaa la sheegay in jamada uu suurta gashay gabi ahaanba inay gacanta ku dhigto fariisimada ciidamada military ay ku lahaayeen bartamaha gobolkaasi ayaa halkaas ay ka dhaceen dagaal aad u qadhaadheer jamada ayaa sheegtay gabi ahaanba inay burburisay saldhigyadaasi waxay saarad military halkaa taalayna gabi ahaanba inay cagta marisay dagaalka ka socda gobolka Oromia ayaa marba marka ka dambaysa ka sii daraya iyadoo jamada oola ay weeraraan kala joogsan inay ku haysay ciidamada Ethiopia ee ka hawlgala gobolka Oromia. Gobolka Oromia ayaa noqday goobaha ay colaadda ugu badan ka taagan tahay dalka Ethiopia iyadoo jamhaaddu dhalinyaradii gobolka la sheegay gabi ahaanba inay hubka gacanta u gelisay dagaaladuna ay aad u qadhaadh yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inuu la heshiiyo xoogga Tigreya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa baaq u cusubay dhaqameedka dalka Ethiopia iyo aqoonyahanka ay u mariyeen ayna sheegeen hadduu la heshiin waayo xoogga TPLF. dalka Ethiopia inay ku soo wajahan yihiin dagaal aad u qaran oo jamhada isbaheysada military aad u ballan dhistay ay weerar xoogan ku hayaan xukuumadiisa. dalka Ethiopia waxaa ka soconaya dagaal aad u qaran oo dhexeeya dowladda federaalka iyo jamhada aad u tira badan oo ka dilaacay gobolada dalka guud ahaan bayada xaaladdu aad u adag tahay. sidoo kale ciidamada Tigreega ayaa weli si weyn ugu soo qulqulaya xuduudda dheer ee gobolka Amhaarada iyo galbeedka gobolka Tigreega. ciidamada Tigreega ayaa la arkay oo aad ugu sii qulqulaya gobolkaasi ayadoo halkaasi fadhiisimo waaweyn ama difaac weyn ay ka xidheen ciidamada Amhaarada iyo militariga dalka Ethiopia. ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa indhayndheer u tagay baaliyada duleedka magaalada Addis Ababa iyadoo halkaasi uu kula kulmay oday dhaqameedka iyo dadka wax garadka. xaaladda dalka ayaa la saadaalinkan iyadoo colaaddu marba marka ka dambaysa ka sii darayso hase yeeshee xoogga Tigreega. iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inay dhowaan ku kulmaan dalka Kenya waa sida ay dhowaan u shaaciyeen xoogga TPLF. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu horta galaa shacabka ee baarlamaanka ayadoo ra-iisul wasaaruhu uu kulamo xasaasi ah la qaatay guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland, Puntland iyo xildhibaano aad u tira badan oo kaleete. sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa aqoonyahanka iyo culimadiinka sharci xasaasi ah la qaatay si looga wada tashado sidii dalka Soomaaliya gabi ahaanba gacmaha lasu qabsan lahaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna udubada loogu aasi lahaa, loona hirgelin lahaa halkudhigga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2022. haddayna u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, jamhada oola ee ka dharaaqday deegaanka Oromia ayaa dagaal qadhaadh ku qaaday fariisimada ciidamada militariga dalka Ethiopia ugu leeyahay bartamaha gobolka Oromia. jamhada ayaa sheegtay gabi ahaanba inay cagta marisay fariisimadii ay weerarada qadhaadh ku qaaday saacadii lasoo dhaafay ee ka dhacay gudaha gobolka Oromia. iyadoo gobolka Oromia dagaaladu ay si talantaalisa uga dhacaan hase yeeshee inta badan baraha bulshada ayaa lagu baayay ama warbaahinta taageerta xoogaga oola ciidanka jamhada oola oo lagu sheegay inay gabi ahaanba cagta mariyeen fariisimadii militariga dalka Ethiopia u kulahaa bartamaha gobolka Oromia. dagaaladii qadhaadh ee ka dhacay saacadii ugu dambeeyay gobolka Oromia ay jamhadu guulo waaweyn ka gaadhay saaradii militari ee ciidanka Ethiopia ee halkaa taalana wax la burburiyay iyo wax gacanta lagu dhigay laga dhigay. jamhada oola oo dagaalyahanna aad u tira badan tababaro ugu soo xidha maalinba maalinka ka dambaysa gobolka Oromia ayaa maalmihii ugu dambaysay dagaaladeeda kor u qaaday iyadoo guulo waaweyn ka gaadhaysay dagaalada ay la galaysay ciidanka militariga dalka Ethiopia. oola ayaa lagu eedeeyay dhalinyarada da-doodu aadka u yartahay inay hubaynayso ayna ku birayaan dagaalyahanada oola si ay ula dagaalamaan ciidanka militariga dalka Ethiopia.
xaseeshe oola ayaa taageero ballaaran ka haysata bariga shacabka oromiya iyadoo dhalinyaradu si mutadawacnimo ugu soo birayaan dagaalyahanada oola qowmiyadda oromada gebi ahaan inay ka midaysan tahay inay la dagaalanto dowladda dr abiy axmed dr abiy axmed ayaa caqabad weyn ka wajahaya gobolka oromada oo ay dagaalo qaraari kaga imanayaana iyadoo xoogaga oola ama dagaalyahanada oola ay si weyn awooddooda ugu sii baahaysa baa layidhi gudaha gobolka oromiya xaaladuna ay aada u adag tahay marba marka ka dambeeyana ay jab iyo khasaare aada u ba-an gaarsiinayaana ciidanka dowladda federaalka ethoobiya xaaladda gobolka oromiya ayaan la saadaalin karin iyadoo culimada diinka oda dhaqameedka siyaasiyiinta gebi ahaanba ay la dhacsan yihiin howlgallada jimhadda oola iyo qaabka ay ula dagaalamayso dowladda dr abiy axmed dr abiy axmed ayaa la sheegay gebi ahaanba inay isdaayeen ama xarkaha kala goosteen qowmiyadda oromada iyadoo xaalku uu aada u adag yahay ciidamadii laga hawlgeliyey gobolkaana ay guuldarro weyn kala soo hoydeen baa la yidhi dagaalada ka soconaya gudaha gobolka oromiya ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya dr abiy axmed ayaa loo soo jeediyey sida ugu dhaqsaha badan inuu la heshiiyey xoogaga tigraya iyadoo loogu baaqay dr abiy axmed inay dagaalo aan la mahadin doonin ay dowladdiisa kusoo wajahan yihiin jamaado isbahaysiyo milatari oo aada u ballaadhan dhistay xaaladuna ay aada u adag tahay dr abiy axmedna uu go-doon ugu jiro jamhaado aada u hubaysan oo geesaha dalka ethoobiya ama gobollada ugu awoodda badan gebi ahaanba intooda badan gacanta ku dhigay ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa xoogaga tigraya inuu usbuuca soo socda kula kulmo dalka kenya waa sida ay dhawaan shaaciyeen xoogaga tigrayga sidoo kale xoogaga tblf ayaa ciidamadooda weli kusoo daabulaya galbeedka gobolka tigrayga ama dhulka deegaanada lasku haysto ee xamaarada iyo tigrayga sida weyn iskugu haystaan ciidamada tigrayga oo waxaa la arkayey si weyn ugu soo qulqulaya xuduudda dheer ay la wadaagaan gobolka axmaarada iyadoo axmaaraduna dhulkaasi difaac weyn ka xidhatay axmaarada ayaa isku dayisay gobolkaasi inay intay difaaci karta ay difaacdo hase yeeshee axmaarada oon taageero ka haysana dowladda federaalka marnaba ma difaaci karta baa leeyay gobolkaasi iyadoo deegaanyahanada tigrayga ee aadka u hubaysan ay si weyn ugu soo wajahan yihiin gobolkana oo muddo dheer lasku haystay ilaa waqtiyadii dagaalada qaran ee ka dhaceen waqooyiga ethoobiya ay gacanta ku hayeen xoogaga axmaarada iyo dowladda federaalka ethoobiya qodobureedkeena ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya dr xamse cabdi barre ayaa kulamo xasaasi ah la qaadanaya oday dhaqameedka siyaasiyiinta xildhibaanada noocyadooda kala duwane xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laga dareemaya qulqulka siyaasiyiinta aadka u kala fikir fogo iyadoo ra-iisul wasaaraha la filayo inuu golaha shacabka u weydiisto codka si uu usoo dhiso xukuumaddiisa ama gebi ahaanba ugu dhawaaqo golihiisa wasiirada xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya waa dr xamse cabdi barre ayaa la sheegay inay si weyn iskaga dhow yihiin siyaasad ahaanna ay isku mabda aaminsan yihiin iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ay si wada jira u qaabilayaan baa la yidhi siyaasiyiinta noocyada kala duwan ee u hantaltaagaya in ay kasoo dhex muuqdaan dowladda cusub ee xasan sheekh maxamuud tan iyo kulanti dambe wacan salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu